marka laga soo tago halgamayaashii uriyay xornimada Soomaaliya 1960-kii oo lixdan jirsatay xafladeedina aan hore u soo marnay waxaan is leeyahay dadkii yagleelay mar labaad inay ummadda Soomaaliyeed dib u hesho dowlad Soomaaliyeed 10 sano burbura kadib iyadoo sida la sheegay ama aan ognahay meelo badan oo caalamka ka mid ah gaar ahaan qaaradaha Afrika iyo carabta lasoo dhigay goglo tiro badan oo fashilmay tii ugu muhiimsanayd ee ugu horreysay 1991-dii inkastoo ayan shaqaynin haddana waxay ahayd isku day walaalnimo iyo hiil walaalnimo iyo dareen walaalnimo oo ayan la qabin dowladaha kale ee aan saaxiib badannahay waxaa ku xigay 10 sano kadib mar haddii taasi ayan shaqayn 2000 oo caawa 20 jirsatay run ahaantii intii iga horreysay ayaa faahfaahisay oo goobjoog ka ahaa laakiin nin da'yar maan ahayn waa joogaa waana joogay waana xasuustaa wixii meesha ka socday laakiin nasiib uma aana yeelan sidaas awgeed waxaan la qabaa oo aan xoojinayaa anigoo wakiilka ah aqalka sare xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mahadcelinta iyo dabaaldegga iyo xusuusta lama ilaawaanka ah een caawa u taaganahay ee uu garashadeeda leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliya federaalka ee Soomaaliya isla markaasna isla qaateen aabaha labaad ama aabaha koowaad marka aan iraaho dib u heshiisiintii qaran ee Soomaaliya ee lagu yagleelay 20 sano ka hor carta waxaan kaloo u mahadcelinayaa xukuumaddii Ismaaciil Cumar Geelle ee baalashiisa ahaa sida wasiirkii la xusay ee arrimaha gudaha iyo shacabka reer Jabuuti ee halkan laga qiray ilmaha sabiga ee 4 jirka ah inay dariiqa taagnaayeen oo ay lahaayeen aabayaal adeerayaal hooyayaal heshiiya oo adinka aan heshiin annaga tegina waxay mudan yihiin waxa ugu wanaagsan oo la yiraaha bini aadan waa mahadsanid ilaahayna waxa la yiraaho oo ugu wanaagsan waxa weeye alxamdulillaah waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti ee uu hoggaamiyo madaxweynaha u yahay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay oo aan la qabaa oo aan xoojinayaa waxaan mahadsanidiin waxaan kaloo aan xusayaa gogoshaasi inay ka duwaneed goblaha kale 6 bilood ayay jirtay gogoshii ku xigtay waxay ahayd tii Embakasi waxaan rabaa gogosha Embakasi inaan wax yar ka iraaho imisay jirtay barbardhig sameeya waa 2 sano iyo bilo tanna waxay jirtay 6 bilood oo maalmo dhiman farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa waa gogol walaal iyo mid daris gogol walaal iyo mid daris meeshaasi waxaa ka soo baxay ayada nafteeda guul lama ilaawaana oo aad mooddo dadka inta badan inayan xusin caawasa laga yaabo inaan xuso oo aan sheego aan caddeeyo saad ogtihiin hamar mas-uuliyiintii carta laga soo doortay ee xamar yimid sida xildhibaan Cabdi Cali uu sheegayay xamar waa kala xirxirnayd waxaana ku xoog badnaa hoggaamiyayaal aada u xoog badan
oo hubaysan, walow ayna la dirin oo ayna xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii halkaa ka yimid ayna la dirin, haddana dowladdaasi si weyn uma shaqayn. Madaxweyne Cabdiqaasim, halkan waxaan uga dirayaa caawa uga faa'iidaysanayaa inaanu noqon madaxweyne madax adag oo dalkii iyo raggii xamar joogay dhiig ka daadiya, wuxuu noqday madaxweyne deggan oo siyaasadeed ilaa haddana uu ku taagan yahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dalka Soomaaliyeed gees iyo ka gees waxaa haystay raggii loogu yeerayay hogaamiye kooxeedyada. Waxay sameeyeen arrin taariikh ah oo u baahan in la xuso. Waa laga yaabaa caawa inaad isleedihiin war senatorku ma waalan yahay? Maya, bini aadanku waa qaldamaa, laakiin haddii uu qaldamo uu isa saxo waa loo hambalyeeyaa. Diinta Islaamkana waxay leedahay dadku waa qaldamaa, waxaana u khayr badan kii ka toobad keena. Rees Kambooni ama ayraha gobollada dhexe ilaa Kismaayo waad ogtihiin ragaadu xoog badan oo loogu yeero hogaamiyo kooxadii ayaa jiray. Dowladdii Cabdiqaasim markii ay shaqayn weysay, raggaasi waxay garteen waxa maanta aan u fadhinno inay qayb ka noqdaan hubkii iyadoo ayan jirin dowlad ku duushay, iyo cid hubka ka dhigtay iyo cid qasabtay inay hubkii dhigeen. Ay garteen inay shacabka u toobad keenaan, u shaqeeyaan, service ay u sameeyaan, dembiga ay ka galeen beddelkeeda ay wanaag sameeyaan. Waxaan leeyahay raggaasi waxa weeye geesiyaal tanaasul, ma ahan geesiyaal dagaal. Geesinimadu ma ahan ninka qoriga iyo xoogga wax ku xalliya, waxa weeye ninka awooda, ninka xoog wax ku haysta, ninka cid wax ka qabanaysa ay jirin, ee inta gacmaha ka taaga yidhaaho waxaan diyaar u ahay inaan idiin shaqeeyo. Waad ogtihiin raggii noocaas ahaa inay service dadka u sameeyeen, wasiirro noqdeen, ilaa haddana intii dhimatimo iyo inta kale maqaam wanaagsan inay ka hayaan dalka, gaar ahaan golaha aqalka sare. Raggaasi waxay mudan yihiin intii dhimatay inaan u duceeyo. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay isleeyihiin guddoomiyuhu ama guddoomiye ku-xigeenku qaab kale uma aragtay, ama wuxuu dhiirigelinayaa hogaamiye kooxeedyo. Maya, maya. Waxaan ka hortagayaa oo aan uga digayaa mar haddii taariikhdaas madow la soo maray oo rag hore intay hubkooda dhigeen shaati nabadeed gashteen, qaarna ku dhinteen qaarna shaqaynayaan, kuwa cusub oo istaambo iyo saxiix leh inayan dalka ka dhalan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.